doorashooyinkii ka dhacay maamul goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya waxaa ka dhalatay falcelin iska soo horjeeda kuwaas oo ay ka bixinayaan dowlad goboleedyada xisbiyada mucaaradka iyo waliba dowladaha dariska la Soomaaliya shalay oo ay taariikhdu ku beegnay 22kii August ee sanadka 2019 waxaa magaalada Kismaayo ka dhacay doorasho uu ku guuleystay Axmed Madobe halka Cabdirashiid Xidigna uu sheegay inuu isaguna loo doortay xilkaasi doorashooyinka Jubbaland tan iyo bilowgii qaban qaabada hannaankii u horeeyay khilaaf xoogan oo sababay in ay dhismaan laba guddi doorasho laba baarlamaan iyo waliba saddex madaxweyne haddaba natiijadii doorashooyinkaasi ka soo baxay ayaa waxaa laga falceliyay siyaabo iskhilaafsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo doorashada Jubbaland ka falcelisay waxay sheegtay inaysan aqoonsanayn doorashooyinka dhaca maamul goboleedka Jubbaland wasi xaafadeed ay dowladda federaalk Soomaaliya ay ka soo saartay doorashooyinka Jubbaland waxay ku sheegtay inay ka walaacsan tahay kana xun tahay waxay ku tilmaantay Caleemasaar Baalmarsan habraaca doorashooyinka dastuurka iyo shuruucda Soomaaliya wasaxaafadeedkaasi waxa ku qornaa inay cadeeyeen aanay aqoonsanayn natiijo kala duwan ee ka soo baxday magaalada Kismaayo waana shakhsiyaad kala duwan oo midba gaarkiisa u sheegay inuu yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayay tiri wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya oo wasaxaafadeedkaasi soo saartay warkaasi ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa waxa imaanaysa xilli magaalada Kismaayo ay ka dhacday doorasho uu ku guuleystay Axmed Madobe iyo mucaaradka oo sheegay inuu Cabdirashiid Xidig la doortay dowladda Kenya oo iyaduna doorashada ka dhacday maamul goboleedkaasi Jubbaland wasi xaafadeed ay kaga falcelinayso soo saartay waxay sheegtay inuu hambalyeynayso madaxweyne Axmed Madobe oo mar kale xilka madaxweyne loo doortay wasi xaafadeedkaasi oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya ayaa ku qornaa sidan inay si weyn ugu amaanayso dadaalka ay guddoonka baarlamaanka Jubbaland hoggaamiye dhaqameedka culimaadiinka bulshada rayidka ah sida wanaagsan ay u suuto galiyeen doorasho xor oo si nabad ah ku dhacday ka qabsanto maamulka Jubbaland dowladda Kenya waxay kale wasaxaafadeedkaasi ku sheegtay in shacabka Jubbaland ay la wadaagayaan farxadda iyo doorashada sida nabadda ah ee ugu dhacday dowladda Kenya ayaa maamul goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya ugu baaqday inay si dhow ula shaqeyso dowladda federaalka si waafaqsan dastuurka dalka Soomaaliya iyo shuruucda dalkaas uu yaala si ay horseed ugu noqdaan dib u heshiisiinta. Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo, Wararkii Star.